amniga waxaan ku ognahay ciidanka booliska ciidanka booliska inuu ku ognahay waan ku garab taagannahay sida darteed wax kale soo qarna oo halka looga baahanyahay ma ogolin mana ogina la dawladda waxaan ku ognahay amnigeeda ciidanka booliska iyo madaxdiisa cid kale oo aan ku ognahay ma jirto sida daraadeed ciddi abaabulaysa ciidan kale ana la dagaalamayna ciddi kale ee booliska ahayn dalkan booliis iyo dawlad baa ka wakiila wasiirka guduhu hadduu soo ansixiyey yeelimayna burca hageeyo waxaa la yaaba wasiirkii arrimaha gudaha ee isagu nabadgelyada maxaan ku dhahay soomaaliland ka mas-uul ahaa inuu waxa weeyaan ciidan kale oo hoose u soo saxeexo warqado waa nasiib darro kulan warbaahineedkan ay ku qabteen xarunta guud ee taliska qaybta booliiska gobolka awdal odayaasha waxgaradka iyo duqaytidani ayaa waxay si weyn uga soo horjeedeen shirkad ay xukuumaddu ruqsad u siisay inay sugto ammaanka magaalada Boorama. Dhinaca kalena odayaashan waxay fariin culus u direen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Dadkan ee bulshadan aan ku dhex noolahay waxgaradkii waxba kama maqra maanta dadkii aqoonyahanka ahaa dadkii caaqiliinta ahaa dadkii u talin jiray dadka waxba kama maqra waxgaradkii waxba kama qaba labeentii weeye iyo waxgaradkii waxa isugu keenayna waa wax jira weeye waa dhibaato jirta weeyaana soo koran innagu halkan waxaan u joognaa maanta dadkan ka mas-uulka nahay dhib ma qaadi karaan waxaan leeyahay anigu wixii aan garanaynay waxbaa soo dhaafay waxaynaan garanayn baa yimid nin baa yidhi dee intaan garanayay ay dhaaftay kolley intii aan garanaynay way dhaaftay waxay ku dhaaftay waddankan amnigiisa ilaahay baa ilaalinaya kolka ugu horeysa marka dambana ee xigtana dowlad baynu leenahay amni baynu leenahay waan ku seexannaa waan ku soo toosnaa waad maqlayseen nin kale taliya qaybeedka arraweelo waad maqlayseen qofka waxa ka mas-uul ah marka horeysa shacabka iyo ciidanka hadday tahay xadadka iyo hadday tahay gudahaba waxa ka mas-uula ciidanka qaranka ka mas-uula dowlad baynu nahay waxa weeye waa la wada shaqayn jiray annagu haddaan uqaalnahay waxaan la shaqaynaa dowladda shacabigana waan u shaqaynaa amniga waxaan ku ognahay ciidanka booliiska inuu ku ognahay waan ku garab taagannahay sidaa darteed wax kaloo soo qarna oo halka looga baahan yahay ma ogolin mana ogin anagu warmiyada goshi wax kale sheekadaa la sheegayo anagu ma ogolin waad maqlaysiin ama waa loo soo bannaanbaxay haddii loo soo bannaanbaxay waxaas ku soo saaray waa dhibaatada soo socota ee laga sheekay inay dhagaa lagu qaadanayo hadday tahay geed quraan la hadii la gargaraaco maxaa ka soo dareera geed quraan la hadii la garaaco maxaa ka soo dareera haddii la daayana maxaa ku xerooda waxaasi waxaan ku ognahay dowladda iyo ammaanka nabadgelyada booliiskan ku ognahay xadadka iyo dibadahana ciidanka militarigan ku ognahay haddii la geed quraan la gargaraaco wataa soo dareertay waa intii qaybtii ugu horreysay saaka weeyaan xuqaashaa soo dareertay dowladda iyo wasiirka arrimaha gudaha waxa uu soo ansixiyey laleeyahay yeeli mayno war maan yeelnaa warqadaha la sheegay maan yeelnaa ciidan laga dul sameeyey maan yeelnaa ciidan laga dul sameeyey maan yeelnaa maan yeelnaa gobolka awdal cid waliba way ku nooshahay laba ciidan oo isku dul nool maan ogolaanaynaa yeeli mayno dowladdu waxayna ka fiirsan hadday lugaha laga saaka waxaan u soo bannaan baxnay war maskaxdiyadu qaadi kari weyday waxa weeyaan annagu laba dowladood dowladda waxaan ku ognahay amnigeeda ciidanka booliiska iyo madaxdiisa cid kale oo aan ku ognahay ma jirto sidaa daraaddeed ciddii abaabulaysa ciidan kale dee iyaday u taallo annaga nooma taallo waana la dagaalamaynaa ciddii kale een booliiska ahayn een aragno waanu la dagaalamay waan iska celinaynaa ha qabtaan nin waliba ha ogaado ciidanka booliiska cidaan ahayn inaanay nabadgelyada waafaqsanayn waanu ka diidnay aqbalina mayno xagga amniga ciidankaasaanu ku ognahay booliiska tani kale gudaha gadabursi ka soo baxday
وأرجو دولة دولة ما لو شقت جاية دوينها لو مش شقت لو مش قيمة دولة ده لو شقت جاية وأرجعني حلكي سمال لين صور أمري إيه ما تناين أمر حيق عشورة عندهن يا ميا لينو ميا لينو دالك بوليس يا دولة با كوكيلة وسيرك جدو هدو صاع عن سحيي يا اللي ما ينا برعه جاي برعه جاي برعه جاي برما ضد بايلان هاي ضد جيران وي يلا يسوف لان بارون من داي قضى ابو حبويان وان ما كان لا شيغيو اي مدحينا دونيا ان عاشوران اي دولتي كسو عاجسي اي حل اي كسو قبطه خلالك وار وحا ويا سيدود اشور او شيغان وحا وي ان ما كان خلال باي سو قبتين ميل كلا لو شقه تغا وار غوريغا يغا iyo wadanka iyo magaalada iyo gobolka waxaan koonin ciidanka booliska nabadgelyada ciidanka booliska gudaha iyaga ka wakiila anagu ma ogin ciidanka loo imka magaraasan halkan imanaya ma ogin ma ogin mana yeelayno waa waxaan aragnay waa wasaaradda arrimaha gudaha soo saxisay yeeli meenno aqbal meenno ciidan labaad oo meel u haysta aan la garanaynin garan ma leeyna ka in wax leeyahay haddii aad ciidan labaad soo asi deema dheero geyso ciidanka qaranka ku daro toobar u furo wax soo baro iyagoo nidaamkii dowladnimada u eeg gobolka keente waxaynu arkayaan bay ilguu gooyaan baa la yidhi waxa tay ummadda intaa leeg isku soo saaray ummadda intaa leeg waxa isku soo saaray waa dhibaato ay dareentay waxa la yaaba wasiirkii arrimaha gudaha ee isagu nabadgelyada maxaa ku dhahay soomaaliya ka mas-uul ahaa inuu waxa weeyaan ciidan kale oo hoose uu soo saxeexo warqado waa nasiib darro halkuu ku alleeyo ciidanka booliiska waxa weeye gobolka awdal taliyo adag buule taliyo qaybeed oo adag buule oo nagu filan maxaa keenay inuu ciidan kale warqad u soo ansixiyo inamada yaadan maxaan ku dhaadaa ee doonaya halkan warqada ka samaystay ee xaafada inay cashuuraan doonaya waar hungurigii wax weyn la galiyaa u dilaacaa waxalla wax halka idin yaalloon ogolahay ma jiro ma jiro waxaan ogolahay ma jiro nabadgelyada waxaa ka shaqeeya haddaan nahay annagu salaadiintii iyo oqaashii nabadgelyada dad shacabka annagaa ka mas-uula iyo dowladda iyo ciidanka booliiska dadka la leeyahay guryaha ay loo soo sameeyey oo ay wasiirka arrimaha gudaha u soo sharciyeeyey wasiirka arrimaha guduhu waa ninkii nabadgelyada qaabilsanaa nabadgelyadana ciidanka booliiska ayaa ka mas-uula iyo cuqaasha iyo shacabka ka mas-uula dowladi ma jirta miyaa marka uule usoo iyo booliis ma jira miyaa markuu dad aan dowladda ahayn soo sharciyeynayo taa waan diidnay ma ogolin ma ogolin waxa weeyaan halkan gadabuursigu waxa weeyaan waa geed geedkana geed saar la yidhahdo geed uu ka dulbaxaa jira marka waxa weeyaan qolada saarka ah ee doonaysa inay nagu dul noolaato annagu ma ogolin ma ogolin waayo saarku geed ku baktiyaa wax kaluu tarayaa ma jirto nimanka la ii tirinayana waa nimankii indheergaradka ahaa gadabuursiga inay waxu taraan bay ahayd inay waxu qabtaan bay ahayd inay waxu raadiyaan bay ahayd laakiin inay dib ugu soo noqdaan bay yidhahdo waan kugu dul noolaanaynaa waxa yeelayna maaha wax jirana maaha waxa weeyaan aqbalina mayno nabadgelyadana waxaan ku ognahay buleyska tugu nimanay waxaa dadee jooga waxa la yidhi ciyowgii habeen dhawaaqay wixii kiciyu qabaa baa la yidhi dadka maanta halkaa jooga waxaa kiciyey bay qabaan waxyaabaha ka socda halkan ama ka dhacaya sayna leeyihiin hadhaagii dowladihii hore raggii ka soo hadhay ayaa maanta wata ka yeeli mayno ka yeeli mayno in geedkii geedka ka dulbaxa la noqdo oo la ysku dul noolaado ma yeelayno dadka maanta gobolkan ku nool xaafadaha waa lagu baktiyay dadku waan leenahay halkaa waxaa odayaal iyo duqay iyo dhallinyar isugu yimiday waxay tawdeen waxay arkeen baa ay ka cabanayaan oo ay diidan yihiin waxaan leenahay dadka sida nabadgelyada darada u shaqaynaya ee waddanka qalalaasaa ku soo kordhinaya ee dhibaatada wada marnaba qaadan mayno
مر نبقى هذا المينو وضن كدولة باكم مسؤولة عيدا بوليس بولاي هاي عيدا قرن بولاي هاي ضد أمني جو قابل سن بولاي هاي ضد كم كدل نوالها إيمي كدونا يا إني ومضى كدل نوالها ذان مر نبقى أقبل المينو أبا هي آتك كم السماء رجل لبا غير رجل لبا غير كل لبا وضيع وعربية آتك كم السماء إن وحوي وحنا تابتي أون سوك عيي وحيابها لشيء يي اللي يري أبني جاي ضد إلالينا يا شعب يا إلالينا إنما قبل كل شيء أي أبني جاي إلالينا يكون مسؤولة تاسو وحن أقول لها يورق بلينا ماها وحن أقبلينا ماها أبني جاي حكومة ذاك مسؤولة وزير قارمها جودها كمسؤولة هدي وزير قارمها جودها ستة دبوا وحلوق لي ما أقولين ما أقولين وح الله وحك أقول له ما جرتوا أبني جاي وحك مسؤولة بوليسك تليها قيبتها أيا كمسؤولة أنا ورد وجهنا سيدي أول باب نقول له إلى الله إلى علينا يا سلام عليكم ورحمة الله عبد الرساو عمر معاذ وليو تلفزيون كسي بي إيه بورم